كالسن تي في وعطك شعبك مناسبة دنيا عشر شرفاتك وهيد ميت سيمبك يميسان للوسو أغاسم إيتاسي وحسبك معارضك ودني وغو تلق ليس لمرها تاسين ووسمي يي قربة جوغة كالدوان إحسبك معارضك ودني إي وقتك كسوغان دالك تاسي وهبيكي حالي هيد كان دعضي هوتيل لنباسي توري مقالد هرقيسا أيهو حاكسو قيب غلي مزولية وغسر سرعيسا حسبك معارضك ودني او هر که عیو قدومیه ها اهنا مشرح هم بدحوینه احس بگم معارض که ودنی انتی مناسبت دزی عش شرفت کی سعوتی و حال کاسه که هدنی اجورین قدومیه ها قبل کم رو دیچه احس بگم معارض که ودنی او صد ویه قرب چوگ کل دوان احس بگم معارض که ودنی اکسوگان دل که هیو و هنچرخ الله این داد که این لویی می دمده ها سید قدومیه ها و مانتا عاو مشرفی iyaguna ay u sharfaan madaxda iyo marti sharafta kale ee jirta ay dadka xusaan ka gobol ahaan hadaan yar oo warbixinad ka siiyo kaar qadashadii gobolka Murada Jeex si fiican bay u dhacday sidoo kale iyaguna halkaasii waxa ka hadlay xubno ka mid ah qurbajooga kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo waliba wakiilada qaaradaha kala duwan ee xisbiga wadani waad arki doontaan dad badan baa yiraahda حزبی هر کلمه او حاکوشه کشوری، آنکوشه که می نوانم، هذلیار نه وان حال بدن نه، وان دار که دوانتان. كل جن وحين وضناهاي عبد الرحمن عرا كل جن وحين وضناهاي مسؤولين بين وضناهاي حزب جن إنك وضلا أين وضلا عشان دارش دنا أين وسودي أرجرون إهدي له هذا إن المراقبين كنقطان أضوا تمدا سدوا كل يسقون وحالك سكادني هو جميعها حزب جن معارض كوضني حرص على حاج حسن وهذا لك الدوان مضاش عسك تشدي وحان وهذا لك جوبابا وتشدي قرب تشوك كالدوان حزب جن معارض كوضني أنتي نقب عن هذا نقول هذين إن أنا وذا قاعد كريم لكن إذا حلنا نيت كلام قيمة لا بنقوم قلنا هاي أهدنتيني وحين وضلاهين ذلك نسيت لوبت بدل لوبت لها خاصين إن شاء الله تعالى إذا كنا مركز نواجه ما دينا إن شاء الله نعيش قيسان أن نقول عن الحكومة شو صنع هاي ما المير كذبنا أو سقاش الأشياء كذبنا وحين وبعنا دمان تيني نو بدل فايدنو isagu waxa uu xageystiisa halkaas ka hadlay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka wadani ambassador maxamed oo cali abdi waxana kamid ahaa hadaladiisi dhawaada soo dhawaada ilaahay ma hadlay nabad idin keenay waxaan idin ku duceynaynaa ilaahay ka rajaynaynaa inaad nabad ku noqotaan oo xaafadihii iyo ehelkii aad nabad idin ku qaba iyo iyagoo nabada aad ku noqotaan ilaahay waxa ka rajaynayaa sanadka dambana iyadoo hoggaan xukumayo waan dowladnahay inaan idin soo dhaweyno ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi casho sharafeedka soo xidhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan ciro waxaana ka mid ahaa hadalladii musharaxa dhammaan qurbajooga ka yimi laamaha dibadda xisbiga wadani anigoo ku hadlaya magaca xisbiga waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasabadan casho sharafta ah runtii waxaa mudan tihiin oo aan naga mudan tihiin wax intan ka weyn cunto uga banaan jeeday laakiin waxaan uga jeednay in laydin maamuuso oo laydin xuso xisbiga kaalin weyn baa ugu jirtaa laamaha dibadda ee xisbigu waxaan is leeyahay xisbigu meelaha uu gaadhay iyo guulaha uu gaadhay dhammaantood qayb ba ka ahaydee maxamed cumar cabdilaahi maxamed daareeq kalsan tv hargeysa